garoonka kubadda cagta Al-Amsay Stadium ee magaalada Burco waa mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn guud ahaan dalka Soomaaliland, sidoo kalena taariikh muguuta kula gobolka iyo dalka marka la eego ciyaaraha ka qabsoomi jiray iyo jiilka ciyaaraha ka soo aflaxay intaba. Garoonkan ayaa waxa wajahay xaalad aya gaar ahaan hagaajinta iyo dhigista rooga cagaaran ee loogu talagalay garoomada dalka. 13-kii bishii koowaad ee sanadkan 2018 aynu ku guda jirno ayuu wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed socdaalkiisii ugu horreeyey ku yimi garoonkani kadib dhawaaqihii sidoo kale tacabashooyin kala duwan oo la xiriira xaaladda garoonkani. Wasiirka ayaa hadal uu halkaasi ka sheegay maalintaasi waxa uu tilmaamay in dhalinyaradu ay tahay qorshaha wasaaraddiisa ee koowaad, dayactirka garoonkanina uu yahay fulinta howlqabad ee ugu horreysay wasaaraddiisa. Aynu malicsanno wasiir Boos hadalkii uu maalintaasi halkaasi ka soo jeediyey. Qorshe ayagu waa ku jira Burco waa magaalo madaxdii labaad, wixii laga qabanayo waa laga qabanayaa. Roogu waa yaalla sifo walba ku yimaado. Marka hore magaaladu yaalla, qorshe ayaguna wuxuu ku jiraa inaanu dhigno roogii. Waxaanu kaloo Burco laga rabaa in iyana la ysku tashado, waa loogyahay waddankan iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisu sida yihiin. Waa in la sameeyaa contribution, waa in laga soo qayb galaa. Dhalinyarada waxa loo samaynayaa wax lagu tabcana dunida dhalinyarada ugu wanaagsan. Qorshaha iyagana priority number one waa dhalinyarada. Garoonka Burcona waa kuwa noogu horreeya haddii la yidhaahdo. Dayacan waxqabad la'aaneed ee garoonka kuna wajahan wasaaradda u xil saaran ee dhalinyarada iyo ciyaaraha gaar ahaan heer qaran kama wicin dhalinyarada gobolka Tuudheer dadaaladooda kubad ciyaarnimo. 8 bilood kadib socdaalkii koowaad ee wasiirka, 20-kii bishii 8-aad ee goose 2018 ay wasaaradda ciyaaruhu kusoo bandhigtay magaalada Burco roogii loogu talagalay garoonka oo ay ganacsato kale soo wareegtay. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir Boos ayaana madashaasi ka sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan u dhigayso wasaaraddu garoonka una dayactirayso. Mar kale aynu milicsanno hadalka mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Rooga loo dhigayo Al-Amsay Stadium gobolka Togdheer, qalabkaasoo kala duwan oo dhammaystiran baanu kala wareegnay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaana ku wareejin doonaa wada saabka gobolka. Waa tii hore loo lahaa gobolka, meel roogiisii iyo lama dhigin iyo halku yaalaay maanta waa taa. Saxaafadina waa arkaysaa, reer Burco dhan iyo gobolka Togdheerna waa ogyihiin inay garoonka Al-Amsay ee caasimada labaad ku yaalaana uu noqdo garoon international oo ciyaaraha lagu qabto oo qurux badan. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka inaan u dhigno bahalkii roogii Burco ciyaartooyda. Haddii Burco ka maqan tahay iyadu Soomaaliya oo dhan way joogtay, lama daawo karji Burco lama socotaa loo jiridiibka. Haddii Burco ay ka maqan tahay waxa ahayd spiritka ciyaaraha. Annaga dadaal baa naga taqaanaan hadda inaanu sida ugu dhaqsaha badan aan ku dhignaa naga taqaanaan. Mar kale wasiir Boos ayaa ballanqaadkiisa dayactirka garoonka ee caadada u noqday ka sheegay 7-kii bisha 10-aad ee sanadkani, munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka baxday mid ka mid ah jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco. Hase ahaatee wasiirku kama dhabayn ballanqaadkiisaasi. Muddada yaree kooban aanu joogno waxaanu qabanay gobollada dhan, waanu ka wada qabanaynaa insha allah. Burco waan idinku soo noqonaya dhalinyarada anigoo u dhigaya roogii cagaarnaa garoonka haddii alla yidhaahdo insha allah. Laascaanoodnibaa idinka horeeya xagga bariga idinkaga imanaya. Ballanqaadyadan uu tiraba 3 jeer ballanqaaday wasiir Boos dhigista rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta Burco kana soo bilaabantay bishii koowaad ee sanadkan ayaan gebi ahaanba waxba ka suurtagelin marka laga reebo roogo laga soo saaray gacanta ganacsatadii keentay. 20-kii bishii 8-aad ee agoosta 2018 aynu soo dhaafnayna oo wasiirku ballanqaaday inuu si degdeg u dhigaayo garoonka rooga ayaa waxa waqti xaadirkan laga joogaa 2 bilood iyo sidoo kale 10 maalmood. Qorshihii dhigistuna weli ma hirgelin. Cabdi Qani Cismaan Dhego, ka mid ah tababarayaasha kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer isla markaasina ah khabiir ciyaareed, ayaa arrintani si weyn ugu dhaliilay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha heer qaran, isagoona ku tilmaamay inay hagrasho ka tahay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu yidhi: waxaan aad u xogaalsinahay sportska gobolka Togdheer sababtoo ah waxaan ahaa ciyaartooy kubadda ciyaaraha sportkiisu ahaa. Markaan arkay weyne cid gacan qabanaysa ama u soo jeeda gobollada Bari, gaar ahaan gobolka Togdheer oo hooyadii Soomaaliland ah, oo ahayd meeshii mudnayd in mar walba horumarinteeda laga shaqeeyo, gaar ahaan dhalinyarada, waa la hagraday. Ciyaartooynimadiina waxaan ku darsaday macalin koox baan leelayaa ka mid a kooxaha gobolka Togdheer ka dhisan. Dhalinyarada markaa niyadooda eegay, ama la sheekaysatid, amaanu tababarayno, amaan la ciyaarayno, wallahi runtii aad iyo aad ayay niyad fiican ugu hayaan. Si madaxdoodii iyo dalkoodii iyo xukuumadoodii iyo wasaaradoodii ayaa hagartay ayaan leeyahay.
waxaan ku dhalinaynaa marka wasiirka inuu noo kala sheego Soomaaliland mahargeysa mise Soomaaliland waa Soomaaliland dhalinyarada sportska ay u wada midaysan yihiin. Ugu dambeyntii Tababare Cabdiqani Cismaan Dheeg ayaa waxa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasiirkaba uga digay inaanay dhalinyarada ku jahayn dhaqamo xunxun. Wasiir waxaan leenahay rooga gobolka Togdheer oo ah hooyadii Soomaaliland oo dhalinyaradu ay tahay cudud iyo caqligii iyo maskaxdii waddanka umaadigi kari waayine waad hagratay, mana aqbalayno haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco roogiina iminka dhibba haysata. Waqtigii roobaadka bilaabmay qorax baa ku dhacaysa, markii horena sanad buu yeelo ganacsato dayacday. Iminkana dee haddii aan roogii la dhigin waxaan waxa weeyaan asad uu googa'ayaayo roob baa ku da'ayo oo milicdi baa ku dhacaysa. Marka wasiirka waxaan leenahay roogii sida ugu dhaqsaha badan leh hanoo dhigo degmada Burco. Horta wasaaradda macnaheeda faan waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ciyaare kaliya ma, dhalinyaraduna waxa weeyaan cududii waddanka, percentage-ka ay waddanka ka yihiin waxa weeyaan 157 dhalinyaradii. Haddii anagu markaan golinka hore wax baranno, kelinka dambe kubadda aan caqaalad u ciyaari jirin, kelinka dambe kubadda markaa ciyaartid salaada mkhri markaad tukatid ilaa cishaha markaad iska soo yari jeestaad meelaha ka shaashaahaysid ama brifadkii aad ku noqotid aad waxbarashadaadii sii akhrisid adigoo daalan yad gurgidan ayaa tegeysaa, sababtoo ah energy-gii dhalinyaranimo waad lumis oo ciyaartaadii iyo hobbigaagii baad ku lumis. Laakiin dhalinyaradii markay taa waayeen waxay noqdeen baangiyaal qaataan, ay tuuriyaan qaataan, iyagoo khaladka maaha, khaladka waa wasiirka. Wasiir waxaan ku leenahay dhalinyarada baange ha u dhiibin oo tuuri ha u dhiibin oo yeenan tuug isu bedelne kab iyo kubad u dhiib, kab uu ku ciyaaro ku laado iyo kubadu ciyaaro u dhiib. Bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale baaxadda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa si weyn waxay ugu dhagtaagaysaa tallaabada ay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha heer qaran ay ku dhammaystirayso dayactirka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, iyadoona ay xusid mudan tahay in waqti xaadirkan garoonka ka jira dadaallo lagu horumarinayo ciyaaraha gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakayle, wararka muuqbaahiyaha caalamiga ee Star TV, Burco.